kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba kuna soo dhawaada barnaamijkii madasha qurbajooga oo caadiyan idin ka yimaada studioga telefishin qaranka somaliland ku leeyahay magaalada london barnaamijkan madasha qurbajooga ayaanu ku soo qaadanaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doodo waraysiyo iyo hadba waxyaabaan is leenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato balaadda gabowday waxaan guntigayga u gaabsada lowga waxaan gol xubkayga dhexda isugu giijo waxaan guglo roorka habaaska garhooday garmaamada beesha gaalleefta iyo soodhka la soo horgalaaba haddaanan gadoodka lixlowguga maanta la soo hadhin guusha gabraarka fidiidka fallaadha la gaaday gantaasha ku taalla gogun mid ka saaray ayuu gibilkiisa u soo gashadaay ninkaad garanayso gadiisiyo xeesha gabaar u hoggaansan sad maalin la gaadhin wuxuu guneeyo gandaalka ka leefo wuxuu gudiyaysto wuxuu gobolaysto ayuu gandagooya ku soo gabadaayo u gayda ruxaaye wuxuu gaxgaxleeyo haddaan gidhligayga rasaas kale goyse u soo gashadaaye haddaanan gadoodka lixlowguga maanta la soo hadhin waatan iyo barnaamijka madasha qurbajooga waxaa noo farxada oon studioga ku wareysan doonaa abwaanka weyn ee somaliland waa abwaan cali xasan aadan oo ku magac dheer banfas abwaan cali waxa uu ka mid yahay abwaanadii dhowaan yimid magaalada london si ay uga qayb galaan toddobaadka soomaalida ee magaalada london lagu qabto kaasi oo lagu soo bandhigo suugaanta ta cusub iyo tii horeba hase yaatee abwaanka uma ay suurtagelin iyadoo xaalad caafimaad ay la soo wajahday isla markaasina halkii uu xafladda ka qaybgeli lahaa loo qaaday dhinaca cusbitaalka iyadoo uu madaxa kaga furmay dhiig hase ahaatee uu caafimaadkiisu intii ka dambeysay aada u soo reeyey san horeba uga horranina waxaa abwaanka loo sameeyey xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay isla markaasina lagu sabootiyeyey isagoo u kicitamayay dalkii hase ahaatee waxaa barnaamijkan madasha qurbajooga iyo t v-ga qarankaba u suurto gashay inaan waraysi kula yeelano studioga abwaan cali banfas oo isagu halkan noogu yimid marka ugu horeysa abwaan cali aadan cali xasan aadan cali banfas aada baan kuu salaamaya marka ugu horeysa waxaan runtii kaaga mahad celinayaa iyadoo dadku kula isweydiinayaan xaalkiisu waa sidee in aad adigoo maasha allah lugaha ku socda aad studioga noogu timaado cali ka waran xaaladii marka uhoreysay aad la kulantay ee caafimaadka ee dhinaca dhiiggii maskaxdaada ku furmay ama waxaynu faaliga u naqaano aada baan uga soo raynayaa dhakhtarkuna aada buu igula dadaalay markiiba waa laiga gaadhay markaa xagga codka unbaa hadhada weli cuna ayay xabaabtii ku taagan tahay way markaa cunuhu yar taabtay markaa hal intaa mooyaane oo intaasna way isa soo taraysaa kolba waayaamii hore mabaan hadli karaynba maantana xabaabtaa ku jirtay waan dee waad hadli kartaa waa hadli karaa wa maasha allah dadku waxay isweydiin karaan sida kale dhinaca xusuustii waxaad ahayd nin sugan yahana oo sugaantiisa isla taaga waxaanad ka mid tahay abwaanada tirada yare ee aan warqada u qaadan abwaanada qaarkood waraaqays hor dhigaan oo waxaad ka akhriyaan sugaanta qoraal adigu waa dareerin jirtay sugaantamarkaa dhinacii sugaanta xusuusteedii iyo garashadii dadkaba siduu xaalkaagu yahay wuu soo taraysaa way xusuustii in badan baan xusuustay idinma kadib way markaa in doore waan ku hadli karaya imka waatay anigoo bilaa warqad aan warqadeygay way markaa intaa ka damacdaan waan idiin sheegi karaa waatay waxaad markaad kasoo qayb gelaysaa xafladan waxaa la filayay inaad sugaantaadii kaga qayb gasho kulankii sanadeedka ama toddobaadka soomaalida ee sugaanta ee london iyadoo saan sheegay baan kuu suurtagelin oo xaalad caafimaad kula soo wajahday maxaad ugu tala garashanayd markii hore aad ugu tala gashay inaad hargeysa uga soo ambabaxday waxaan ugu soo ambabaxay gabay layla gelbis way oo kii sugaantaan ku qaatay banfaskii banfas anigoon gabaygaa weli u noqon banfaskii baa tiri magacan banfas sugaanta waa kugu caan baxay seed magacaasi kugu baxay waxa igu gahay tartankiin bandhiga fanka iyo sugaanta la odhan jiray way ayaa banfas la odhan jiray way kii nigeria la qabanayay africa way markaa 250 gabayaaya ayaanu kaga soo qayb galay muqdisho waana goorma markaa waa
1976 kaasaan markaa kaalinta koowaad ayaan qaatay way gabagegii 1925 gabayadii ay keeneen marka hadabato banfasaas ugu marka waa bandhigii fanka ee soomaalida ee lasoo gaabiyey ayaa magacii banfas kugu baxay waxaad kalood ku noqotaa markaad london imanaysayd ka qayb qaadanaysay toddobaadka soomaalida maxaad ugu tala gashay marka gabay sugaantaadii horaad waday mise gabay kale oo cusubbaa maskaxdaada ka dhigax guuxay markaa ma sugaantaydii hore iyo oo gelbisa iyo tu kale oo iyana 96 oo la yidhaahdo salugla oo ka sheekaynaysa taariikhdii esenan marka labadaasaan watay way kolba sidee suura galaan aad uga sii dayso anuga sii dayo dadku waxay isweydiin doonaan xanuunka maskaxda saameynaya ee dhiigga kugu furmayba ayaa ee xusuusta saameeyay weliba ayaa kugu dhacay sugaantii mawada haysaa mar hadday aada u dheerayd gabayo aada u dhaadheerna ay ahaayeen maansooyin aada u dhaadheer aad haysay gabayadii markaa qaarkood wad haysaa bayd mooyaane oo mad hayaa imika gabaygaas leedahay uu kaa gu'i waayey maskaxdaada ead hayso maxaa ka mid a waxaa ka mid a dardaaran way yaa oo habeenkii lasoo galay way antiriyey weliba haddaynu jiilasha yarar u sheegno lasoo galay waxaan u jeednaa habeenkii 1980 gabayga maxaad ka xasuustaa waxaan ka xusuustaa ilaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii waan xusuustaa beydadka aad aada ugu bogto maxaa ka mid a ead soo qaadan kartaa waxaa ka mid ah dan qureynu wada leenahee daaf u wada jeeda damalaan la jirin baan ahee deysta midhihiina militarina soo daashadee dib uga faallooda nin kuu digay kumuu dilin warkaa qaba dareenkiisa dabkii aanu iga seexanina togobyo weyn saara daldaloolo badan baa jiray daah isaga yeela dadnimadu hiday noo tahee deriska nooleeya qoladii wax daandaansatana daafac ka lahaada dacar iyo inaan malab tihiin dunida gaadhsiiya ninba doobigu kugu shubo kiisa ugu deeqa dembiyada kuwaan sii ridnayn kala dambayntiinna dama iyo hunguri baa jiree isugu dulqaad yeesha daryeelkeeda soomaali weyn duugga loo simanleh nin kastaa deg muu leeyahay daqsinta iyo ceelka hadba kaadan wada leedihiin nabadi waa doore hadba kaadan wada leedihiin dabkooda goosta hadba deriska ku soo xiga nabadi waa doore ee aadan wada leedihiin dabkooda goosta daryeelkeeda soomaali weyn duugga loo simane marka gabayga xilliga maxaa adiga ku iftiimayey waxaad tixdintu sadarka ugu dambeyd soo qaaday kasto barnaamijkii sugaantaana inaan ka cudurdaarnay weliba daawadayaasha waxaan jecelcudurdaarto in barnaamijkan barnaamijkii sugaantahay hase haatee ayna la gashay sugaanti inu wado weliba gabadhan aad u ixtiraamo oo caashiluula barnaamijka sugaanta soo daysay telefishinka ee studioga london inaan barnaamijkaygii boobay wada yaro moodaayo waan se ka cudurdaarnaya laakiin waxaan jeclaan lahaa in nuxurka wax weeye xilliga halgankii adigu dadku waxay ku tilmaameen inaad ahayd abwaanada weliba xilligii ay dagaalku socday haddana waxaa la sheegay inaad ka mid ahayd nimankii gudaha ku jiray maxaad ka xasuusataa waxyaabihii aad beriga aad ka howlgashay xilligii lala dagaalamayay taliskii siyaad bare waxaan ka xusuustaa inaan dadka ku dhiirin jiray gudaha markaan kusoo hadhay nin isdhiibay baana isfideeyey markaa dad qof waliba inuu sidaa ku talagalo oo nin aanu dagaalamayno iyo naxariis naga dhexayn inaynu dhimashada usoo qadinno dabeeto intaasoo aanu tiradeedu tahay wuu yidhi waan tirtirayaa inaanu na tirtiri karin sida mafiiqdu u dhammaato dhulka lagu xaadha isaga iyo taliskiisu ay isla dhammaan doonaan annagoo anagu soo jeedna oo nool markaa dadkan lahaa dhimashada qaayiba ninkan dagaal bay nool naxaye naxariisi nagama dhexayse
هوشين يقف فلوبا نفتاز صوب بندينا دمانيسو كل واحد دمان لا هيده هل كن كودمو وانقطعي إن حلقي إن سجنت أدوليبا هسها ند بلودات سميسي وحشيت هس عانا ودت كوانة يقونين إن بالهداد نورشتو وحدت وحلقو جو حنتا وحتى هاي بوان أنت بدن دور كيرس على سجنتي س هسها يعني ما عنشين أرت هسا ما إن شاء الله نرنتي واي أو حد كحسست هذا وحن كحسست هسا لا أنا وارد يا واي إيه تدوبي له لكي واي أيان سمعنا رواية واي ده العقب ده بيناقة قاتل نمكي فنانين تاعي وحسمين شري واي مركاه حنوري ما كنا نسكت دينو أرضي دي تي دي دي بقصتي واي رواية ده نو سمعنا إيه إنه هسا هنو سمعنا أو نو بحنو رواية بس سمعنا حلي كمان حل مركاه رواية ده سعيد أتقول تلاقي شين وحنو تلاقي إن سكول ده إن جميل بانو لهينو واي جميدة إنن فنوق سمينه واي وعقل كريديسي وحن سكاب عنه إن مركانو قولة هذه إننا واي صحيحة أذكر دقتها مكرت دقنه مركا أرضي سبب شيء بعد هيدن مركا هو كون سجال بقول يوشن يلي حدنكي واي مركا أرضي بانو غريو وحصو صاري يحصو صو حق له كمي واي مقلي وراي مغورن وي يا وهيست مركا الكي لغا بلاوي ان ان لهيسوي ملغا سيكا بلاوت هيستن مغلاي ورلاي ملغو بلا الكاسو كسو بلاوي سكو وي روادين ونو بن وا وحق له فمي ونو بن وي رواد مركا مي سوتي وانو دغن وي وانو كدغن هرغيسا وا وانو كدغن برعو وا بربرا وا حغا يلو دخلان نغا سو غلاي وي انت بن كودو فروفشير وا كوري هانس كي فينشر وا مركا هيس با سو سميانا طوالا لورنشر طوالا واي طوالا دون والرواية دا كودر سطي واي مركا طوالا دون يوا متكتي مواتلا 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 سنكري تريوا هي عاشق ميتابي وهذه سبب هذه قاعد لفتات وهذه سنة ذو قادة وين حلي جاي حلي جاي مسكين قادة كري والقادة كريسي أنا إن شاء الله وهاي مركا هذه سطية قادة ومقول بن برجاو ديبني وهاي حليب حليب مقول يا أحمد موجي يا أحمد موجي وهاي أحمد مقول لا ترسنا هبين فينا إذا عاد كور كده أوكينا عاد هذا وهاي أيام ليش كيساوي أجنا وهاي بارنا أنا يا أحمد موجي وهاي مركا سانو دويتو كل بدينا رغنا هذا هيك بن صار دمين واي مركا رواتي ما شيغنو اباي بيرادان هسه فوق مغلو شغل كبون كاسار مركا ما شيغن ما شيغن واي سيدي بي سيدي انا ما شاء الله روتينان شلا شيخ شنو نين تاريخ قالو وحا كلامكو مشغول هاي كو مشغول ها واي وين السياسي يوم نغضو مركان وين هذه الدكسيه تكبحو لا سامعد هي نربي هنا فنكان كوب سامو من دون وي ان حلقي بلودي سوغانتا دند ويعيسه وعي جلينتا ينات كبرار شددكا وليبا سنه جيكتي لحيت ساتن كيف هي كدنبي ان وي كو ادكاد ماركا ديبو اكتو خصوصتا وها تتكاين يراين وريسكا امسو نكاني يعني خديليني وديكتاتور معنقيا مركان نكان شيغينا سياد بره واتل اسكي قودة اسكي قودة سياد بره واي مركا سياد بره كماغلي ما ايه يعني كوركا كوردة رأينا واي اسكاهم سبيرا واي مركا سانا دوايا هاي قدين اسكاهم سنو اسنانو كون حين نولشي نما السلام بينا كودة ما يسنى واسنا تاتكين دير قرطاها دارار بقار سيقولون كورك كوكوية كورك كوكوية واي سيدارة سيميدين دي غيسة ما يبيرا تهتم حالي دي مان نكو يستيلينا ونسوس عديسنا سيدانو عديستي إذن كنو عديستا دقال بينا غير حيا سيدان مفيق دمارك الحالو لولكا وقمارتو ايا تلسكيسو امارا ايو امارانا واي
inagu soo joogna waxba inaga hadhay. Marka goorma ku guuraysay inaad marka Suugaan aad ku dagaal gashaa adigu? Waxay guurayay 1977-kii. Way xilligaas oo maliba aanay SNM na jirin? May jirin SNM. Way marka qoladii SSDF ayaa markaa bilaabantay iyana. Marka waxaan lahaa duq kaasina bilaabmo afweyn oo kalun buu noqonaya waa laba isbedelaya idinka maxaa idin hadhay baan lahaa reer waqooyigu. Way markaa waqooyiahaan baan u kixinayay. Way kolka gabaygii raamaale ayaa habeenkii January first January koodii January 1977-kii ayaan gabayga raamaale bilaabmarkaa Hargeysaan joogay. Maxaa la kulantay maamulkii mar haddii taliska aad sheegaysaa Hargeysa ba ka talinay? Wuu ka cadhooday, waan la kulmay, waa laysoo qabtay. Way intii gabaygii ay kasoo maqleen cajilada oo soo qorteen un prosecutorkii yaa kiiskii laga soo ogay gabaygii jijibinayo ayaan arkay. San aniga akhriyaye alay ogolaada gabayga. Waa isku cadaynaysaaba maxkamadda dhexdeedii baa maxkamadda dhexdeedii. Way markaasi markaan laba bays ka tiri ayaa jooj. Way markii iga joojiyeen baan kan kalaba ku darsada kan kalaba dhegeysta baan. Way mee ka ogolaaday markaa? Kudkudaan dhegeysta. Way kudkuday isagana markaan dhexda marinayo ayaa iga joojiyeen. Way marka waxaan maxkamaddu xeraayo hay raaco record noo soo qaata maxkamadii jajki waxaan ihi markaa guri aan isla tagno. Way iga soo record garaysa duubta. Way sidii bay soo qaateen markaanu maqsinkii wada fadhiisanay ajaadna soo qaadeen ayaan ihi maxaabiistii shuukiyan ka yimid horta sigaar u keenaya jaad markaa dhowr istiig oo sigaara ayay keeneen. Way markaanu arkii fidiye baan gabaygii rigoorkii aan ugu qabtay ayaan waxaan sheegayaa ma runbaa mise waa been aan ku hadlayo? Ma jiraan wuu jiraayo waa rune haddaa maxaad ileedi maanaa ma runbaa igu xukumaysa? Way markaasi dema annagana tan kale eego waxaana la yidhi xukunkaa ninka ka soo horjeesta wuxuu xeerkaas sheegayo kahor yimaada in la xidho idinkuna kiiskaa ku qaado. Way way hee aroortina imikana duubta aroortina imaqashiyu maan maxkamadii marka jeelka dhexdiisa kaaga duubeen marka maqsin hindiyalankaanu isla tagay qolbay ku geeyeen way kaaga duubeen. Way qolkii bay aroortii markii maxkamadii aanu isla nimidna way maqashiyeen oo ballankayga ahayd. Marka kiiba lagugu ogey markaa? Kiiba lagugu ogey 10 sanood mar xadhiga lagu jaray marka madheera lagu geeyey. Mara goorma lagu sii daayay? 80-kii ayaan waday 80-kii baa lagu sii daayay. Way maryo saamaxaad Oktoobar 80-kii ayay ku sii daayeen. Marka sanad bay kugu hayeen? Way odeto waxaan la kulmay markii la sii daayay dhagaxtoorkii haddana waran Oktoobar markii 80-kii laysii daayay dhagaxdoorkiina waa kii ku xigay waarun halkii baan la kulmay haddana. Marka gabay baad ka tirisataana? Waan ka tiri. Maxaad ka xusuustaa gabayga? Gabayga waxaan ka xusuustaa isagana ka wax yar ereyad sadarada aad maskaxdaada kusii yaala maxaa kamid a? Waxaa kamid a ka burburiya gaadiidka oo badi u naafeeya baan isaa shirkiinii qarsoon baadi ka ilaasha wadaashana kula boodinay yara baxnaaneeya haddii basaas idinku jiro bixiya raadkiisa. Suugaantii beriga gabaygii ugu dambeeyey ee siriwood ku gunaanaday dardaaran buu ahaa. Dardaaran dadka qaar waa gabay la wada garanayo, waa gabay la shahaado, waa gabayada aan dhicin ee aan laga gudbin. Maxaas leedahay gabaygaasi uu saameyn buu ka leeyahay Soomaaliland markaynu eegno isbedelada siyaasadeed ee ku socda ee geedi socodka Soomaaliland? Wallaahi waxaan isleeyahay aada buu wax uga tarayaayo. Way dardaaran waa heshiisiiska waran bulshada Soomaaliland ee dhexdeeda. Dhexdeeda. Way marka labadii dhinacnaba uu taabanayaa iyo bartanka. Way marka bartankii
سيد وركتا إنك استود حالات عفمت كشرتي وحياة كده كده كيسي قربان بحاد مولانيسا على بحاد مولانيسا هرونا واد كل اللي نروح في بعض هيدا واي والله سيد عن كده كده قربان أبو فيعني يا رجال دنيا جدي سيد سوى لي قل هذا بريستا هو بدناته وفي عنده قل هذا لدرني نساء سوى لنا هذا وكيوت بكا ضعيفك ككري اسودو غادان ايان جعله ان حفلتي لندن لغو سمي ريب رستلي ريل لندن اسكا كاشدين سيد درين كاغو اقبلاي درين سيد وركتي ادبن سيد بن شعلا واي مركا درين كي واخ بدن وانا شي غير اي ايو درين واي اسغو حفن يو اركي وي راه راي مركا ادبن تشاليست يا صح ما فيليسي ان سال لغو سو دوين دونو والله وان فيلو يو تتكى يغا دبيت شوغا واحد بي يو شعلاين شوغانتي يعني يبا صح مركاين ان مرون يمادو اد بي شعلاينو فرين ايدي من شري وانكم مرون يماد برامج كان انا قول جعلنا انا وقتي بدن كا قادن او اد كو جرتو لي خيل نسشا لكن تن سؤال شاكا بحين ان دختركم و خو كو يري كنسو و خي دغدغاق مسكح هذا الصامين كويلاني. آه. واي. وهي دك دقائق مسكح هذا. إيه فكر بدن كيني. واي. إيه سوغانا. كنا سبويش. واي. مسكح هذا هولايا. آه مسكح هذا هولايا. واي. واي عذر كي بسون نكون كريبو. مركا تانا سياسين وات كيني. مركا إذن كانوا حان كدر داريا. وندت كي كجتيجيا. مذنم. يجو. كانان ويسوغ هذان ويسحس السنادان ويستاكوليان ويسكور هيان ويتاحوغيان صح يا مركا يستاكولين تاسي واحد والبانا كوي مانا يا مركا سياسين كيتغي يسوغ هذا بان لي صح ميد بان تشعلان كوكو يرنغ لنك ستردوه قبا قبا دياني قبرام شكل لي سو كوبي دونا حين لغي هلغن كي واحد عان كوا هيد كوفية دا كابويس كو حدانو كلي محاد كوفية دا وحرين شرتي برقا كوفية دا وحرين إمي كوادين ستة كوفيد عادية أضيعها. وحنا ودين شري. ها. إيه أفلام تنجي تشري مركان يرا. واي. مركا فيلم ككابوي. واي. إيه وكهذه شير مثله فيلم فكوس عضو. وار. مركا سيدي كابوي كانوا مثله شري. مركا تكله وحنا تسي. إن أنا كوفيد وون هين. معنوه. إيه بريبيني له وشيوعيين وعلى الناس وعلى الناس ها مرسد كوفيدي واحد حليني سير رجل بيت مكستاتيم رجل بيت أمريكاني وارمني هنا واي يا أنا رجل بيت بانو هاي بري يشيوعي بقى مني هنا واي تحسن كموشيني كوفيدا ملك استوت اكتنود حنان شرتي حلي هي هاجنكي ان مين اتكن سادو هيلي كوفيدا مين اتكن سادو هيلي كرتو كوفيدا جيسكا افريكا ديغو جوغا ولي با قاحه جوغا سادو هيلي كريس كوفيدا ما سي خاصو دل بنشرتي بركا جيبوت والله ودل بنشرتي مركا مركا هي هي تلبدي واي وبر يوري سيكي تيبل ايان مد حوا او سي تاسو كلا واي ايان حد واي مركا عوضي بان إن يرين تنحده إن سكفره واي مركا إن انتاو يربان هاي إيو غادي تسيي صوت مركا كوفيدا وحيا باد حرين شرتكو وادوش عالات بيكم بدا ها واي صح عاد بدو ما سنت مركا بدل كيكا قوانينا تيكا لانك الشدهو تيكا لانك الشده ها إسلامي مركا كوفيدا مركا يدكتا ديك هلغن كيو كارنا مادي سوما هلغن كيو كارنا مادو نسوشان كوچرا واي وحاليرين فرسكا تيم بدن لغو دغالمو مركا دغال كو دمادو واي كورا لغا ديغا مركا كورا كديك بانوغدا يا واي مركا كوفيدا ديكتو هاي كورا كورا ديغي كورا كديكي بي واي صح اد ياد ما كوكو مهادنا قيا لغا ما بوغن كرو ان علي حسن ادن علي بوفس ان وحنا كو رجيني عفماد ودن كينوت كو نقونيسا وحنا رجيني ان تلفشن خرنكو انو هالكاسي كسيان بقادو ان الحرير كاغا يو كورا هينتي سوغان تادبا يو هل جن كيادو سوق الشيء ودنك السمال لامب أدوت ما سنتي هذه أدوت ما سنتي ما سنت باي واتاي داود يا البرامج كيم مدرش شكر بتشو جاي تطبات كان أو استوديو جيسا ورئيسي قاسي على ركتين أنك جا قادي علي حسن آدم أو كم قادر علي مبافس كان مده هاسيو جاي هندي سمال لان استمر كاسينا كسوق يبغى تاي
isbeddelkii weynaa ee bilaabmay sannadihii siddeedanaadkii isla markaasina ku biyashubtay sannadkii 1991 oo somaliland ay dib ula noqotay madax banaanideedii bishii 26-kii juun sannadkii 1960-kii ay qaadatay. Cali Mbafas oo san horeba u sheegay ka mid ah abwaaniin London yimid si ay uga qayb galaan toddobaadka Soomaalida oo lagu soo bandhigay suugaanta, hase yaatee aanay u suurtagelin arrimo caafimaad darteed, ayaa wuxuu ka soo baxay cusbitaalka isla markaasina uu sii jeedaa Somaliland. Barnaamijka madasha qurba joogana waxaan uga mahadnaqaynaa inuu ka soo qayb galo oo isla markaasina waraysigaasina siiyo. Intaa dib u kulmi doona barnaamijka intaasi ku kooban yahay dhammaantayo farsamada studioga telefishin qaranka Somaliland oo ay hagayaan Cismaan Qays iyo Jamaal Xasan iyo anigoo ah soo saaraha barnaamijkan madasha qurba jooga, waxaan leenahay intaan dib u kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. balaadanka buugday waxaan guntigayga u gaabsaday lowga, waxaan golxobkayga dhexday isugu giijo, waxaan gubla roorka habaaska gadhoodhay garmaamada beesha gaaleefta iyo soodhka la soo horgalaaba. haddaanan gadoodka lixlowguga maanta la soo hadhin guusha